ayaad waxaad ka helaysaan wax walba oo yaalo Yurub Mareykan adduunka ku soo dhawaada ma sha Allah tabaarak runtii waxaan rabaa markii hore inaan hambalyo u diro suuqa Xayaat oo noqday suuqa ugu wanaagsan Soomaaliya marka la iimaanta iyo Xayaat Market ayaa noqday company-ga ugu wanaagsan ganacsiga sanadkan Soomaaliya oo dhan waxaana ku xiran macaamiil aad u fara badan iyadoo oo ay ka duulayaan maamulka Xayaat Market in ay yihiin company-ga ugu ganacsiga wanaagsan Soomaaliya sanadkan ayaa waxa la sameeyay qiimo dhimis aad u ballaaran oo ka turjumaysa sida uu u daboolayo Xayaat Market baahida bulshada boqolkiiba 20 ayaa la dhimay oo qiimo dhimis lagu sameeyay agabiyada kala duwan ee loogu talagalay in ay dadku ka faa'iideystaan sidoo kale qiimo dhimistan ayaa barbar socota iyadoo oo nagu soo fool leedahay munaasabada Ciidul Adha oo maalmo kooban ay naga xigaan suuqa Xayaat Market ayaa muddo 15 maalin ah waxa uu yahay mid ku jiri doona qiimo dhimis sidoo kalena ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ka timaada 17 degmo ee gobolka Banaadir kuwaasi oo u soo adeeg doonta suuqan baaxadda weyn faracyadiisa kala duwan sida Talaax Soobe iyo sidoo kale een Xayaat Market Bondere haddaba Ahmed Haji Ibrahim Haji Macquul oo kamida maamulka sare ee Xayaat Market ayaa ka warbixiyay agabiyada kala duwan ee qiimo dhimista ay ku sameeyeen iyo waxyaabaha xilligan loogu soo beegay qiimo dhimistan ku soo dhawaada macaamiishana sharafta leh Xayaat Market waxay idin sameysay qiimo dhimistii abid oo ballaarneyd taasoo ka bilaabatay 15 bisha kuna siman 30 bisha taasoo ugu talagalay inay macaamiisheena aad uga faa'iideystaan ayadoo ay ku sii jirto munaasabadii ciida qaybaha marka aan ku sameynay qiimo dhimista waxaa kamid ah dharka caruurta kaasoo gelinay 30% sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha aan qiimo dhimista ku sameynay decoration-ka oo ah agabka guryaha loo isticmaalo ee lagu qurxiyo asana waxaan ku sameynay 30% waxaan ka marnayn baby toys ka agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo haddii aan lahayn baaskiilada iyo baabuurta yararka ah ayaana sidoo kale waxaan dhinay 20% waxaa kaloo kamid ah dharka ragga iyo dumarka iyo kabahoodaba ayagana waxaan gelinay 20% sidoo kale waxaan ka marnayn digaagii oo 10% aan dhinay iyo cosmetics-ka iyo agabka nadaafadda oo aan ayagana 10% aan dhinay si guud waxaan dhihi karnaa Xayaat Market oo dhan qiimo dhimis ayaan gelinay ayadoo oo galnaynahay inaan shacabkeena ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si fiican uga faa'iideystaan iyadoo asbuucyadan ay soo socdaan oo soo fool ay yihiin maalmihii xurriyadda iyo ciidii oo nagu soo beegan intaas oo dhan markaan fiirnay ayaa waxaan garwaaqsanay in aan gelino qiimo dhimistii oo ugu ballaarneyd inaan suuqa wada gelino si macaamiisheena iyo bulshadeena Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan Xayaat Market mar walba waa wehelkaada ka faa'iideysi wacan dhinaca kale qaar kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegata Xayaat Market ayaa ugu hambaliyay in sanadkan company-ga Xayaat uu ku guuleysto company-ga ugu wanaagsanaa dhinaca ganacsiga maanta aniga fasaxo in wadankayga Muqdisho Soomaaliya waxaan u imid inaan ka sameysto shopping dukaanka la yiraahdo Xayaat ma sha Allah tabaarak aad ayaa ugu faraxsanahay wadankayga sidoo noqday ma sha Allah Xayaat waxaad ka helaysaan wax walba oo yaalo Yurub Mareykan adduunka كسر الواد ما شاء الله تبارك ما يقول ما هدعلنا يا كل جيل ما شاء الله أنا وقف فرحتنا رنانتي والله ما شاء الله ويكم وقتها وين كقول يصدقون تابو إيراد وكقول ما شاء الله أنا وقف فرحتنا رنانتي قوش اسمح الله قوش أسهر وسيس على قول الله إذا الله يعجبي جنبه وحن كمد أهاي مع مش Xayaat Market رنانتي وحن روامر كورينا هم بلي أديروا سوق Xayaat أو نقدي سوق وجو نكسن Soomaaliya وأكفرح سنة هي Xayaat Market دينا نقطة جناعسي وهو نكسنا مقالد مقدسه إسماعيلي ودن sidoo kale waxa ku faraxsanahay qiimo dhimista ee sameeyay mar walba macaamiisha ay u suubiso anina waxa ka tirsanahay macaamiisheeda u gaarka ah mar walbana sidaas ay uga faa'iideystaan markay sameeyay iyo markay sameeyeen xayaat market oo looga bartay in bil waliba bilowgeeda ay sameeyay qiimo dhimis ayaa xilligan waxa ay ku soo beegtay iyadoo 15 maalin bisha ay ka harsan tahay in qiimo dhimis ay ku fillifaaqan tahay soo dhaweynta munaasabada ciidul adha ay sameeyso waxna maamulka xayaat ay sheegeen in ay ugu tala galeen in bulshada ay ka faa'iideystaan xasan kaafi xaaji maxamed Shabelle TV xayaat market muqdisho